wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa ciidamada xisbullah oo weerar xooggan ku qaaday ciidamada yahuudda saddex gantaal iyo shan iyo labaatan madfac ayay ku dhufteen gawaari ay wateen ciidamada yahuudda oo joogay xadkaasi madaxweynaha turkiga oo si weyn ugu hanjabay yahuudda aan ku horeeya duqaymaha labada dhinac dhex maraya ee udhexeeya xisbullah iyo ciidamada gumaystaha ee yahuudda ayaa soo kordhaya shalay oo jimco ahayd ciidamada israa'eil iyo kooxda xisbullah ee lubnaan ayaa duqaymo iswaydaarsaday dhowr goobood oo ku yaala koonfurta lubnaan halkaas oo madaafiic culus lagu garaacay israa'el dhinaca kale dagaalyahanada xisbullah ayaa gantaalo la hagayay la beegsaday shan goobood oo israa'iiliyiintu ay ku sugnaayeen tani waxay kusoo beegmaysaa xili dowladda lubnaan ay ansixisay qorsho deg deg ahy si ay uga hortagto saamaynta xiisadaha xuduudaha ee israa'iil haddii ay ballaariyaan oo ay sameeyaan kaabayaasha waddanka iyo xarumaha dadweynaha inay ayagana jawaab deg deg ka bixi doonaan weriyaha aljazeira ayaa sheegaya in ciidamada israa'il ay sidoo kale beegsadeen agagaarka beeraha halta shanuux iyo goobo kale xisbullah ayaa iska caabintaasi kaga jawaabtay gantaalada la hagayay oo lagu duqeeyey goobaha ay ku sugnaayeen israa'iil kuwaasi oo lagu magacaabo ruwaysed al alam iyo al samakha <laughs> xisbullah ayaa sheegtay in iskacaabinta ay la beegsatay gantaalada la hagayo goobta hormoon ee kasoo horjeeda magaalada ramiish waxayna ku dartay warbixin militari waxaan duqaynay shan goobood oo israa'il ahi oo ku yaala buuraha kafarshuba iyo beeraha shibaa ee lubnaan ee la haysto sidoo kale ilowareedyo yahuudiyiin ahi ayaa sheegaya in laba unug oo xisbullah ahi ay saddex gantaalliidka taangiyada iyo in ka badan shan iyo labaatan madfac oo hoobiye ah ay ku dhufteen laba saldhig oo ciidan oo ku yaala beeraha shuba ee dalkaasi yahuudda wariyaha ayaa sidoo kale xusay in xarunta al samakha ee yahuudda oo ku taalla agagaarka magaalada kafar shuba ee dalka lubnaan markii labaad lagu garaacay gantaallo iyo goobta al asi ee israa'el oo kasoo horjeeda magaalada mays al jabal ee xarunta dhexe koonfurta lubnaan ayaa sidoo kale la beegsaday ilowareedyo ka tirsan yahuudda ayaa xaqiijiyey in deegaanka harduuf ee xuduudda ahi ay ku dhaceen madaafiic tiro badan oo laga soo tuuray dhulka lubnaan waxaana afhayeenka ciidanka yahuudda uu sheegay in goobtaasi lala beegsaday ilaa soddon madfac oo laga soo tuuray koonfurta lubnaan dhinaca kale ciidamada yahuudda ayaa sheegay inay qaadeen weeraro dhanka cirka ahi shalay oo jimco ah oo ay ku bartilmaameysadeen saddex dagaalyahano oo xisbulla'ahay meel u dhow xuduudda lubnaan لنا عكلم مذحوينها تركيا إردوغان يا جمعه وجبا قي إسرائيل <سؤال> إن يجوجي صور هذا أيقها يسمر إن كقصة أو أحمد إسرسفين أه واسيدا وهذا الكود لجاي وحانو كبوري بيش عالم كا إن سدي حبت جوجين بين أدين ملوجار لها إردوغان يا يري waxaan <muchan> mar kale ugu baaqayaa madaxda yahuudda inaysan ballaarin baaxadda weerarada oo ay ku hayaan dadka rayidka ahi islamarkaasina ay si deg deg ahi u joojiyaan howlgallada ay ku xasuuqayaan dadka rayidka ahi ee reer kaza waxauu intaasi ku daray in ankara ay ka shaqaynayso sidii loo soo afjari lahaa dagaalka udhexeeya yahuudiyiinta iyo falistiiniinta ka hor inta aanu gaarin meel aanan laga soo noqon karin wuxuu carabka ku adkeeyey in gobolkeennu uu heli doono xasilooni waarta in la sameeyo hab cusub oo damaanad qaadaya ammaanka muslimiinta <muchos> yuhuudda masiixiyiinta iyo dhammaan dadka degan dhulkaasi maalintii shan iyo tobanaad ciidamada yuhuudda ayaa sii wada duqaymaha ay marinka qasa ku hayaan dadka shacabka ahi duqaymo xoogan oo xagga cirka ahi oo ay ku burburiyeen dhammaan xaafadihii ay deganaayeen dadka shacabka ahi waxaana ku dhintay kumanaan rayid ahi oo reer falastiin ah waa berigii toddobadii aktoobar guutooyinka ciisa aldiin alqasam garabka militariga ee dhaqdhaqaaqiska caabinta islaamiga xamaas iyo kooxaha kale ee falastiiniinta aekasam waxay bilaabeen howlgalka daadadka al akhsa iyaga oo ka jawaabaya weerarada joogtada ahi ee ciidamada yuhuudda ee kasoo horjeeda dadka reer falastiin hantidooda iyo xurmadooda gaar ahaan masjidka al akhsa ee qudus isku soo wada duuba yuhuudda meel kasta dagaal ayaa kaga furan syriya dagaal ayaa kaga furan iiraan ayaa ku hanjabtay in haddii yahuudda ay magaalada kasalo ku galaan in ayagana ay samayn doonaan wax kasta oo awoodooda ah wararkii ugu dambeeyey ayaa kula wadaagaya xamaas oo soo bandhigtay qaabka ay u weerareen gantaalada yahuudda islamarkaasina diyaarado cusub soo bandhigtay xasuuq baan ayay geysanayaan isla markaasina diyaarad daroon ka weyn <imitation> elicobterna aan <imitation> gaarin oo qumaad u kacaysa ayay ku duqaynayaan gaadiidka dagaalka ee yahuudda barakacii ugu xooganaa yahuudda ayaa waxa uu ka socdaa xadka xisbullah i labaatan kun oo yuhuud ah ayaa halkaasi laga rarayaa aan ku horreeya diyaarado nooca qumaatiga u kaca ah ee loo yaqaana qasam ayaa lagu weeraray gaadiidka ay wateen ciidamada gumeysiga ee yahuudda guutada alqasam garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee xamaas ayaa baahiyey muuqaal maanta oo jimco ah diyaarado helikobtar ah oo ay ku bartilmaamaysanayaan baabuurta ciidamada israa'il intii uu socday dagaalka daadaadka alqasam diyaaraddani ayaa waxa ay ku sheegeen inay tahay helikopter kumaati u kaca laakiin markii kor laga eego waxaad mooddaa daroon aad u weyn muuqaalka ayaa muujinaya xubnaha qasam oo diyaarinaya mid ka mid ahi diyaaradaha kumaatiga u kaca ka hor inta aysan duulin ilaa ay ka daadiyaan culayskii saarnaa ama madfacyada ku xirhnaa waxaana la arkayay ayagoo duqaynaya taangeyada yahuudda alqasam ayaa kumaamaahday dubuucdu waxay kusoo gabagabowday weerta ah waxaan ku diray korkooda shimbiro ugaarsanaya intii uu socday dagaalka ay kula jiraan yahuudda guutooyinka alqasam waxa ay soo bandhigeen qaar ka mid ahi agabkooda militariga sida madfaca alyaasiin oo dhirirkiisu yahay boqol io shan mitir marka laga soo tago in ay soo bandhigeen habka difaaca hawada ee mutabar won si kastaba ha ahaatee diyaaradaani idiin muuqata ayaa markii ay cadowga dul tagto waxa ay ku daynaysaa gumacaasi afka hore loogu xidhay gumaca afka hore ku xihan ayaa la eg midka ay soomaalida u taqaano sebanka waxa uuna dhexda kaga dhacayaa taangiga yahuudda geesta kale maanta oo jimco aha yahuudda waxay bilowday in ay dhaqaajiso qorshaha ay ku doonayso in ay ku faarujiso deegaanka kryad oo u dhow xuduuda ay la leedahay koonfurta lubnan ee deganaanshaheeda taas oo kasoo horjeeda xiisada military ee ay kula jirto xisbullah lubnaan ciidanka yuhuudda ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegay in maamulka deg dega ahi ee wasaaradda gaashaandhiga ay ku dhawaaqayaan in dadka degan deegaanka kiryad ay u daadgureeyaan guryaha martida ee ay dowladdu maalgelisay warku waxauu intaasi ku darayaa qorshahani waxaa loo ansixiyey inuu dhaqaajiyo wasiirka difaaca waxaanu taliska ciidanka guduhu ku wargelinayaa duqa magaaladaasi go'aanka subaxnimada jimcaha soo baxay octoobar lix ii tobankeedii yahuudda waxay go'aansatay inay ka baxdo siddeed iyo labaatan degmooyin oo ku yaala meel u dhow xuduuda lubnaan shalay khamiis ahi deegaanka kiryad dad ka badan afar iyo labaatan kun ayaa laga daadgureeyay magaalooyinka la qorsheeyey in laga guuro ayay kamid tahay muddo ku dhow laba toddobaad xuduudka isra'iil iyo lubnaan waxaa ka jira xiisad iyo rasaas goosgoos ahay o isweydaarsanayaan xisbullah iyo kooxda falastiiniinta oo dhinac ah iyo yahuudda oo dhinac ah taas oo sababay dhimasho iyo dhaawac aad u xoogan xiisada ka taagan koonfurta lubnaan ayaa timid kadib howlgalkii daadadka al akhsa kaas oo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa iska caabinta islaamiga ee xamaas iyo kooxda falistiiniinta toddobadii bishaan i oktobar si ay uga jawaabaan xadgudubyada israa'iil ka dhanka ahi masjidka alaksa iyadoo ay jirto digniino caalami ah oo ballaarinta iska hor imaadyada u dhexeeya lubnaan iyo israa'il iyadoo la eegayo soo daadguraynta xisbullah ee aaga xadka waxaa xusid mudan in xagaagii laba kun iyo lixdii ay xisbullaahi israa'iil dagaal ba-an isku qaadeen dagaalkaas oo ay ku dhinteen in ka badan kun iyo laba boqol oo shahiiday dhinaca lubnaan oo u badnaa rayid boqol iyo lix kalena ay ku dhinteen dhinaca yahuudda oo u badan ciidankii halkaasi ku dagaalamayay dagaalkaasi oo socday soddon iyo afar maalmood ayaa sababay in ilaa iyo hal milyan oo reer lubnaan ahi ay ka barakacaan magaalooyinkooda si kastaba ha ahaatee koonfurta lubnaan ayaa cabsi xooggan kaga furan yuhuudda halka alkasam ay marba marka ka dambeyso soo bandhigayaan tiknolojiyadooda dhanka hubka ahi islamarkaasina ku bartilmaamaysanaya wararkii ugu dambeeya waxa ay sheegayaan magaalooyin badan oo ka tidsan yahuudda in lagu harkiyey gantaalo aad u culus oo kaga imaanaya dhanka iyo xamaas magaalada caasimadda u ah yahuudda xalay lagama hurdin kadib markii gantaallo waaweyn ay kusoo dhaceen ورقو وحاي شيغي يان قنتالا دا خاركو دا ايميل عدلا هكو دعين حالكا كوا كلانا يقصارك غيستين لكن ورباهين ترير قلبات كا ايو كوا يهود دوا اي قريين دا غيستو اوغو هدادان حالكا خيبكا نقون دا خيبكا تهي لباتا دا دالكا